كلهم وعنا ونعكسنا إذا هانتين تيم بخيار تها وذا ميل كسته ودون إذا كجوجتان ومر كلا يوح بنتي نفاق دا دا وحنا وضيال برنامج كنا عندي ردا كوساري دونا هدو ربيد مو حالة ذي وجود بيجي مقال هذا لاس قبل كسول حلي أبو كربالي أو قرمز مدوب فري هذا الكسوماري ودعوة كذا وجود بيجي قرمز مذبو بيتاسي وكذا ما ملك مسبح با

xabadihii iyo madaafiicdii faraha badnaa maanta aada uma jiraan laakiin waa mmarba waxba dhacaya marka waxaala dhihi karaa cc deeganadeeda waa ciidamo kaloo hor leh ayaa usoo kordhay waliba beesha kabooye oo ciidamo keentay ilaa konton nin oo hubeysan oo banaanka iskeentay marka waxaa umaleysaa in cc gurmud aad u weyn ay helayaan waliba taageero oo dhanka maaliyada iyo daawada iyo waxyaabahaasna waay ka hela dowlada federaalka soomaliya marka r cc hadda waa isugu toosantahay sida horena ma aha taageero fara badan oo dhinacyo badan kala duwan lehna way heleen marka waxaa la dhihi karaa garaadadu maadaama ay caddeeyeen muuqofkooda aysan weligoodna hoostegi dooneen hargeysa waxay sheegeen ina moqdisho hoos tegi doonaan halka hargeysa ka hos tegi lahaayeen marka doodii iyo iyo micnahaaisqabaigii iyo dagaalkii wali waa sidiisii somaliland waxay ku adkaysanaysaa inay gacanta ku dhigi doonto magaalada laasacaanood laakiin wakiil ka socdo qaramada midoob iyo nin ka socdo maraykanka ayaa waxa gaaeen hargeyso kuwaasoo wadahada lageli doono somalilan si dagaalka ina joojiyaan lagu qasbo marka maanta xabadii waa gaabis aad uma jirto waana sidii horena ma aha laakiin waxaa jirto dowldda federaalka soomaaliya waxay dacwad ka gudbisay musabihi cabdi waxayna sheegtay arinta laasacaanood in loo aqoonsado dembiya dagaal maadaama dad fara badan oo gaaray ilaa laba boqol lagu dilay laasacaanood shan boqol oo qofna lagu dhaawacay waxay u sheegtay in dowlad federalk soaliya arrinta laascaanud qaramad mudooe ka hor sheega weliba abuukar baalle in dadkaas halkaas xasuuq dambi ee baniaadanimo aad u culus oo musebiixi cabd ka geystay waliba maxkamada lasoo taagi doono musebiixi waliba ay codsadeen marka waxaa umaleysa musebiixi in jedbal siyaas farabadan kusoo furmay sidii asaga wa umaleyna asan ahayn dagaalka faraha badnaa ku adkeysanayen inuu dhiiqo kala kulmi doono iyadoo laga yaaba in musebiixi looga yeero maxkamada heeg ee magaalada hoawadanka holland

awood ayuu isbidaya soddon iyo labo sano a wax dagaal aan gelin ayaan micnaa hubkeygii iyo saanadeedi waxeygi aan haysta ley markaa kalsoonia isku qaba oo ismuujinaya kalsoonidiisana ma dhaafsaysno gooja caddo iyo duleedka magalalascaanood ma dhaafsaysno marka waxaa fiican i markaad kalsooni muujinayso inaad walba ismuujiso wasamaynsi ama balanqaada ama dhaarta aad samaynysid ina kaa muuqato museb waxyaabaha uu ku adkaysanaama inuu doona magaaladasad <laughs> inuu qabsadoio degaanada kudhodhow waaniyad n laakiin wuxuu awooda maah ciida mals gurmuda ugu badnaa inuu soo gaaro waliba ciidamo cusub owlbaaadu labisan walibaqaaba uqalbaa cdajeedi uwii horejabhada meelaa kadagalama maa ciidamo kale soo gaara aad u tababaran marka waa ladhihi karaa cc meel jirta isaga imaaday wiiiusoo gurmawa soo dhwa saadkood iyo woadhamaystmarwadheejibaa u aasno somalilan ayan deer unahay marka musebix cabdiwixiisa waa bushgareyn un inuu bushgareeyo oo isku dayo inuu laascanood qabsado mn madaafiic ku garaaco ama inusaan sameeyo laakiin sidii la rabay uma dagaalami karo dad deegaankooda joogana lagama rayn karo ma faa marka dhibaato weyn aya ku noqon doonta musabi aduu dagaalkan sii wado ayadoo laleyaha wejii kale ayuu dagaalku yeelan doona goniow dhanka kale waxaa jiray in ciidamo fara badan oo saraakiil ay ku jiraan ina kasoo goosteen ninka lagu magacaabo mahad cabaashe oo ahaa generaal ka tirsan ama qeybta koonfurta haysta ee maamulka somalilan marka arinta somalika in xataa maamulkii ciidamadii kaga jiray ay ka kala dhaqaaqayaan

muhiim ah marka iyagu waxay wax suuragal ah ma ahin siday wax ku wadaan si toosa ma ahin marka waxu go-aansadeen ina iskagasoo tagaan na kasoo dhammaadaan cc maadamay kasoodhammaada somalilan an ku biiraan dadkii ay kasoo jeedeen waxayna sheegeen mahad cabaash inuusan ahayn nin diyaar u ah inuu kusoo biiro csc oo dadkiisi difaac diyaar uma ahnaleeyin hunguri ayuunamays ku haystaa marka hungurina wax matraayo dadkaadi shacabkaadi hoyooyinkoodii walaalaha ayaa la dhammayna aya ku dheheen marka haddii hadhow cc ay noqoto maamul madax banaan ragga saraakiisha oo mahad cabaashi ka mid yahay ee somaliland la safan meeshay aadi doonaan ayaga og somaliland hal dhow haddii dhulbahanta iyo iyo isaaq ay kala go-aan oo arinta somalilan aay kala dhammaato oo nimankan dawladda soomaaliya ay hoos tagaan hal dhow waxaa waay mahad cabaashi iyo saraakiisha la jiro hadda ilaa dhowr sargaal o kale la sheegayo kuma soo laaban karaan maxaa la iha c c c halkaasna ma sii tegi karaanoo maxaa la yihahdaa somalia marka waxba uma ogolaaneyso waxay leyn saami qaybsiga wax ku helaysen meeshu way ka baxeen marka anaga maxaa ugu asita ordaa anaga taga marka hadhow weji uma yaallo haddii ay u suura gasho garaadada sida ay rabaan iyo qorshahooda hadday u suura gasho mahad cabaashai ragga lamidka ah uma suura gelayso inay s c ku soo laabtaan nmeelo kale iyo ethoopiya iy waddamo kale ay iska dhiibi karaan saas ayay noqonaysaa marka fargodow waxaa umaleysaa muuse biix cabdi siduu iskugu dayaayay inuu ree sc ku caburyo ama xoog kuqabsado madafiicdu ku qiraaco sideediy toban maalmood oo madaafiici dagaal ah inuu waxba keeni wax kasoo naasacdaada aysan jirin haddana aanan ka ahayn in dad dhina dad shacab a dhinteen dadna ay dhaawacmeen in aan ka ahayn wax kaloo ka faa'iiday haba yaraatee ma jirto marka waxaal dhihi kara fargodow muse biix cabdi madax adeegiisii iyo dadkii shacabka kahoryimiday qabilaadkii reer somalilan dhammaantood kahoryimiday iyo weliba mucaaradkii marka hore kahor imaadsanaa keligiis inuu ku noqdo mals dagaalka n qabqabla eo dagaal ayaan ninkan lagu sheega weligiisba uu ahaa arka waxaa la dhihi karaa fergado res waa isku tashteen go-aan cad ayna qaateen waxaana ugu dambeyn ay guulka gaari doonaan inay difaacdaan dalkooda iyo deegaanadooda weliba caalamka soomaliya ay kor u hayaan inay kula biiri doonaan inkastoo forgado war soo baxay ay sheegayaan in xashiin maxamuud oo xaaaldaacinayo arinta laasacaanood waxaa laleeyahay

marka bshiiy ay noqo sade maamulgobled mamulgobolee noqon doontamarka lagama rayn doon hadhow lagama adkaan karo madaxweyne yimaado ama kan had joogaba culeysa kufurmi doono marka xah maamud wuuuka caaleeyahay in maamul goboleed kale u kusoo biiro wliba besadaarood a inuu kusoo biiro maamulgoboleedyada siyasadaas dh wy jirtalaleyao hada a sababtagagaabinayo weliba mn dagaalk ciidamad ugeynwaxyaabaaas ale nafti meesa kujiryi marka so ma iman karto inadii

dowlada soomaaliya miisaanada muqdisho ay ka aruuriso iyo tan beesha caalamkanta waa laisku daraa kadibna waa la qaybiya marka maamul goboleedka mar walba laaw kaagabay bil walba boqol kontonibaala milyn bar laba milyan y sadex milan oo doorr ay qaataan oo mushaaraadkooda waxoodayah marka maamulgobolee dhan xataa somaliland a qadato marka qorshaha oo asaga xasi wamed oo ka baqayo in ay meeshaas kusoo biiraan qolo kale wuu diidan yahay somalilan inay la midoobaan oo isheeg mxaa layadaaoo toos ula midoobaana mm -hmm. asagoo xashi maxamuud marabio mm -hmm. in somalila wadn xanuun ku noqdaan wu rabaa mm -hmm. haddanan maamul madax banaan noqdaan marbi taasoo kale suurgal ma mm aha -hmm. marka dadbadad siyaasiyiinta qaar waxy ufalanqeynayaa mm -hmm. in xashi maxamuud uusan ogoleyni maamul goboleed kale oo beesha daalad kasoo jeedo in laga sameeyo somali marka sina uurabaa sina marabo marka waa arki doonaawixii run ka noqdo arintaas maamul goboleedka iyo qorsaaxai mamud arki doonamarku safar kasoo laabto ayaa laogaan doona inuu ku qanacsan yahay

farmaajo ma qoraba islamarka idamo ge laha harmad gorgora lg dhe arlaa mes <muchimus> yg isoo du marka waxaan dhii karnaa a sdra gma faadeysa lakin maalmaha soo sodaa oga dona waa a haoi goaaa la n aad y aad baa umahadsan tahay hadii aan ku yara dhaqaaqno dhanka konfurta iyo magaalada mqdisho wxaa la tilmaamaya in garoonki wayna ee adn cade in qalalaas ay ka jirto arintaas <ximus> maa horta arintani daba jiidkeedu badan yahay ninka caana nuug ahaa oo wasiir dowlaha ahaa is casilay wasaarada n waa l gaadiidka iyo dulista hawada ayaa iscasilay waxuuna sheegay in corruption baasan uo ka jiro wasaaradda gabadha wasiirka ka ah nwasaaradana waxa waaye fardowse lagu magacaabo waxay sheegtay in

قلقات كلو حرية قلنا وحلو حرية شذالك دول الدين كجرين مركب عمل سائن عشورت دقالك لك سوق القيرات كده لك سو بحي ولو إن واحد دلك دبده إن عشورات لدول صارنا يقولوا بحلو حرية ما سلا ده وحلو إن اللي وشلون اللي راد يربلو حرية يقولي هاي إن إيش أو سير كي محل هذا أمني هاي. إن كل ليجر صدر جري صدر مليون قات كأو حرية قلقة لو أو إن معناه اسن دعت معناها اسن اهين قابق وحش قناين حاد الله فرماج وقت جيسو حلو اذا ان حاسك السينب ان, إن حسن فرماج اللي راسك لا ده شيء نقاط كتب اللي كنا جرو حرنا جري حد انا وحامل اساس سيدي وكل البرامج كوسيدي ما دو حرب تاهته انا ضد قرابة ام صاحب الله تاه انا وحوي حرتو حرت mm -hmm. وحوي معها mm -hmm. حد ما هالصلاة وقت اللي يقولك نايو حلو لو ضد كنت حيا ماله البحر الكديك تي دكدي البركة ماله بس هجست يقتل هاي وحدة mm -hmm. وسقاله

وحال أن رساريس أدوش أدوش خانين أو حياه هاد حتى حلي كرين أو مركز الوقتين بعد ما دحونها لسه جاي وما دحونها محمد جرت السؤرد أردنا كار حلي وأنا رساري ما يدلك وحلي حش محمد أنا جالسينه أردنا وسير وسير دول نقول ليه وعودة أفر جر كبرنا وحودع ودول رسارة رسارة ومشان قلنا كجرو كروبشن كجرو دكت الشعب سمر الوقتين لو إن هوا

roblsina hoshiis oo watey khayrara howshiis oo watey ninkwasii aayahi cabdulle gaasniman ragay ahayn howshoodu wadan jireen laakin nianinkan hadda la yirahdo aamusan oo iska aamusan ee l yra xamse bare wuu iska aamusan yah sidii biniaadamka in an u nolaan waley marku hadlana

waa arki doona arintas mesha ku dhamaato sqaqabsiga iyo mahad salaad iyo beesha abargdr lagu dhegen yahay iyo xashi maxamuud oo beelaha somalie ku kacan waliba waxa lleeyay beesha mursude iyo beesha xawaalo iyo abgaal saddexda waay ku kacsan yihiin madaxweyne xashi maxamuud shir ayaana uu qabsoomi doona magaalada muqdisho maalinta lixda bisha ataay bisha soo socota ee mac ilaa io tobanka bisha ayuna socon doona marka shirkaas waxaa looga soo horjeedaa madaxweynha somalia xai maxamuud isagoo sheegay in saamiqabsiga beelaha oo dambi weyn kagalay waxaa kaloo jira kursigii fahd yaasiin inlasku heysto oo beesh kasoo jeeday fahdyaasiin

ee gobolka hiiraan iyo tuulooyin ku dhow dhow iyo meeshaas lagu magacaabo show wiiliba tuulo yar ayadana ah halkaaso dhan ba isku fideen ciidamada dowladda iyo macwiisleyda en diyaaradaha maraykanka iyo kuwa turkiyana duqeyn aada u fara badane kuwadan forgado aada iyo aad iyuu daawadiyaal u mahadsan yahay kaasi waxaa gooni oo igula sugan istuudiyaha barnaamijkeni faaqidaadana intaa ayaan kusoo gebagabeyneynaa inta aan dib dambe u kulmi doonno midkan mid lamida waxan kaga tegenaa sidaa iyo nabadgeli